ما محمد waa wakiilka ay u soo wakiisheen ururka Al-Ihsaan inuu qadarkan lacag ay soo gaarsiiyo qoyskan danyarta ah iyo sidoo kale Cabdiraxiin Jaamac Mire ayaa ku xog waramay qadarkan lacag ee ay soo gaarsiiyeen maanta qoyskan danyarta ah oo dhan $3,619 ururka Al-Ihsaan meel kasta ay joogaan dal iyo dibad ma sha Allah way soo lacagtaas dadka islaamaha jisaaka Allahu khayr wa jisaaka ilaahi ka abaal mariyo lacagta dadka masaakiinta waa aragtana dad caafimaad ilaahi uu siin karaa ilaahi uu nagu eegaya ka jilacsan iyo ka buqaba ilaahi waxaan caabayn halka ka soo saareen in miisaanka xasanaadka ilaahi ugu bedelo ubadka ilaahi u barakeeyo caafimaad ilaahi siiyo marka jisaaka Allahu khayr wa jisaaka ururka Al-Ihsaan in badan wadad in badan fikradoodii ku bixiyay iyo waqtigoodii iyo maalkoodii marka jisaaka Allahu khayr waxaan leenahay jisaaka oo jisaaka waa wax ku deeshay wanaagsan in la taakuleeyo dadka jilacsan ee walaalihiina ee meel walba jiifa waa badan yihiin waxa inta jiifta waa fara badan tahay ilaahayna inagu nagu eegaya marka jisaaka Allahu khayr wa jisaaka baan leenahay marka ilaahay halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ilaahay inagu bedelo wax khayr leh ilaahay inagu bedelo jisaaka Allahu khayr wa jisaaka waxaan oo dhisay guriga roob baan heli jiray cidduu nagu heli jiray iyo dhaxan marka waxaan salaamaynaa ururka Al-Ihsaan ilaahay xasanaada siiyo halkii ay ka soo saareen dad iyo duunyo ilaahay u barakeeyo waxaan ugu baryaynaa in ilaahay u barakeeyo hooy ubadiyo aduunba ilaahay u barakeeyo iyagaana siiyey roob baan heli jiray dhaxan baan heli jirtay roob baan heli jiray qofka ayaa markaa ku hayay cidada haysataas ayaan ku hayay ilaahay unbay booga ilaahay waxaan ugu mahadinayaa ilaahay halkii ay ka soo saareen waa in ilaahay u barakeeyo garaas xayato xumar iyo midan ku xumay ilmaha yar ee dacaankaas ilaahay soo dhigay aan ku xumay dhibaatooyin fara badan iyo roob hadhaxan kawri inuu baan ku xumay waxa weeye waxaa loo keenay ururka Al-Ihsaan ay noo keeneen ay nagu soo caawiyeen waxa weeye alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa markas kale waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay baan u mahadnaqaynaa mahadnaqa kaloob labadan u celinay waxa weeye ururka Al-Ihsaan iyaga haddii aan ku nuuyo iyagana waxaan ugu ducaynaynaa halkaa ka soo saareen mid barakaray in lagu geliyo aakhira iyo dunida been ilaahay dee u hagaajiyo ayaan ugu ducaynaynaa ubad iyo dunyo iyo dunida walba inuu ilaahay u barakeeyo ayaan ugu ducaynaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin.